بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. راح أقولها وزير هذا راح الشعب يعني أقل حصارة. ماريا هذا كده مقديشو ماريا هذا كده البيرك كان عصت هذا وكيل ك دولة جيبوتي رمان ما تشرف تيجي كان عصت هذا يبهد الصحافة اللي ما تيجي محمد السلام يا سلام السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام دبادات رنتي مانتا فرحان وين اي نوتا هاي انا انقصوا ميب قبنا حفلة دان لوسو دوين ايو مركب كا افريكا انسان الى ده الشركة ده دي جيبوتي شيبينج كمبري وحان رنتي ومهد علينا ونقنتي محلية بيكرنا مركب كاني وهو يبيد وقت اللوباهنا ومحوها قنع استاذ صوماليين رنتي قاد اي اوقاتين فرصدا الدهبقة ان او دلتكين اي دلتكين هو قالهان دلتكين جيبوتي وانا هاي دل صاحبة ووالالة ورنتي صوماليا كعاوي حق محوها ديبو هشيسينتي هي السياسة وصنبوها runtii meesha aan maanta joognay aan soo gaarno oo aan dhihi karno maxuu ahaa waa laba dal oo walaal ah oo ka dhaxeeyo maxuu ahaa walaaltinimo soo jireena iyo dhiig sukeeye isla markaana sectorka siyaasadda iyo dib u heshiisiinta iyo sectorka amniga kaalin muhiima ka qaatay. Maanta waxaan isleenahay sectorkaani ganacsiga oo u bilaabmay labada dowladood ama labada ummadood waa sector dhammaystiraya sectoradaas runtii horumarka aan rabno inaan gaarsi dowladeena ama dadkeenu ay gaaraan ama muxuu ahaa kobac dhaqaale haddii aan rabno haddii aan rabno shaqo abuur intaasoo dhan waxay ku xiran yihiin ganacsiga gaarka ka wasaarad ahaan runtii aad ayaan u dhiirigelinaynaa. waxaan leenahay wuxuu runtii kabaya ama dhammaystiraya howlo badan oo wasaaradda ganacsigu ay runtii ku tallaabsatay. aniguna runtii waxaan ka mid ahay baahda ganacsiga maadaama aan ahay wasiirkii ganacsiga. runtii ganacsiga oo la fudeeyo ahmiyad ballaaran ayuu dalkeenna u leeyahay. waxaa la yidhahda ease of doing business ama fudeynta ganacsiga waxaan nahay meelaha ugu hooseysa adduunka ayaan ku jirnaa. marka waa runtii farxad ayay tahay, waa tallaabo weyn oo hore loo qaaday. maanta haddii ganacsi ku imaanayay ama badeeco ku imaanaysay wuxuu ahaa 4-5 maalmood iyo 6 maalmood aan maanta ay runtii noogu imaanayso muxuu ahaa 4-1 maalmood waa guul weyn oo taariikhiya. waxaan leenahay waa nimo usoo hoyatay dadka iyo dalka soomaaliyeed. runtii shuruuc badan oo ay ka shaqaynaysay wasaaradda ganacsiga ama xiriir badan oo aan rabno inaan dalalka aan saaxiibka nahay ama suuqyada adduunka soomaaliya inay dib uga mid noqoto oo ganacsatadeenna iyo wasaaradda ganacsigu ay ka wada shaqaynayeen ayay tanu muxuu ahaa runtii aad u dhammaystiraysaa. waxyaabaha hadda runtii aan isleeyahay wuu ku soo aaday waxa weeye waa waqtigii aan ay diyaar tahay oo maanta aan rabno inay howlgasho hay-addii tagadhowrka soomaaliyeed ama soomaali beru oo fistanga oo runtii qayb weyn ka qaadan doonto bedqabka iyo maxuu ahaa caafimaadka dadka soomaaliyeed, badeecadaha, kuwa dibadda nooga yimaada, kuwa dalka laga soo saaro iyo kuwa dhoofinaba intaba. marka waxaan rajaynaynaa xiriirkaas runtii ganacsi ee soomaaliya iyo jabuuti muxuu ahaa bilaabmay inuu noqdo xiriir muxuu ahaa runtii kobca. aada ayaan u dhiirigelinaynaa dowladda turkigana aada ayaan uga mahadcelinaynaa biidnillaahi kariim iyo shirkadda albaariga halkan joogto iyo muxuu ahaa wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha oo wasiir Maryan Awais waa runtii guulo ballaaran ayay ku tallaabsadeen. ka wasaaradahana runtii aad ayaan markabkan iyo usoo dhaweynaynaa aada ayaan ula shaqayn doonaa. waxaan leenahay guushaas ganacsatada runtii ku dhiiradana aada ayaan mahadcelin ballaaran ugu soo jeedinaynaa. waana ku garab taagannahay ka wasaarad ahaan inaan muxuu ahaa kaalinteenna ama wixii shuruuc ah ama wixii bolosiya ama hay-addaas tayadhowrka oo runtii lala shaqeeyo oo halkan ka howlgasha. marka waxaan leenahay ganacsatada oo ahaa tiirka ummadda soomaaliyeed intii burburku uu jiray ilaa maanta u taagan, runtii aad ayaan guulahan. maanta soomaaliya ma aha soomaalidii shalay, maanta waxaan gaaraynaa guulo runtii muxuu ahaa dhaxalgala oo tanu ka mid tahay, waxayna ka mid tahay fududeynta ganacsiga sida halkaa laga sheegay.
waxaan kala rajaynayaa oo dhiirigelinayaa in wax soo saarka dalkeennu maadaama uu yahay dal runtii wax loo soo dhoofiya keliya in la xoojiyo muxuu ahaa waxa dalka laga dhoofinayo si dalkeennu lacagaha ugu helo runtii aad ayaan u bogaadinaa.